بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن أول أكسن داود يا الملو البوء جوكتان هل كان يوامر رقاتي تي في كوسو دوادا بالرامش كان فلانقين تحوك عالمك وكو يطبنك بشمي سنة كلابكو سدح لباتا داود يا البرامش كان نقايبتا وحاين كوساري دوننا و أجودا بيه دور شوين كودن كتركيكا أولا لها سعونا يا يميد كميدا مشرحين تا معارض كا أجو أد أو كتنزلي إن أولا إردوغان waxaan idiin helnaa xogay iyo warbixin dhinaci badan taabanaysa oo arimahan ku saabsan mar kale daawad ayaa lasoo dhawaada daawad fadla hadii aad nagu cusubtahay nagusoo biir janalk sbscrbnos robkasi ad unoqoto daawadeena ugu horeya mahadsanid barnaamijka ayaynu gudagalaynaa ololaha doorashooyinka turkiga ayaa ku dhow dhammaad iyadoo laba maalin kadibna ay dhici doonto doorashada baarlamaanka iyo midda madaxtinimo ee dalkaas waxaana socda dadaal aada u xoogan halka erdogan uu rajeynayo inuu xisbigiisa ka dhigo inuu noqdo mid dalkaasi hogaamiyaa in ka badan shan iyo labaatan sano madaxweynaha turkiga rajo aada u wanaagsan ayuu leeyahay waxaana lagu xusuustaa in uu sameeyey waxqabad aad u ballaaran wax ka yar labaatan sano kana dhigay mid hoos kasoo bilaabay haddana uu gaarsiiyey halka ugu saraysa haddaba goordhow waxaa soo baxay warar sheegaya inuu ka tanaasulay tartanka doorashada madaxweyne muxaram inj oo ahaa shaksi si weyn looga yaqaano dalkan turkiga wuxuuna ahaa musharaxa afraad ee doorashadan ku tartamayay muxaram waxa uu ka mid ahaa laba kun siddeed i tobankii xubnihii ka tirsanaa xisbiga j h b oo u hogaamiyey kamaalkalejidar oglo laakiin waxa uu samaystay xisbi kale taas oo kala dhantaashay awoodii xisbigii weynaa ee mucaaradka waxa uu la kulmay maalmahan dambe dhaleeceen iyo aflagaadeen ay u geysanayeen taageerayaasha xisbiga j h b uwaas oo mararka qaarna ay ka dalbanayeen in aanu isi soo sharaxin si codadka dhankiisa aadi lahaa ay ogwiraan waxun uga helaan haddaba muxaram markii hore waxuu ku adkaystay inuu noqdo musharaxu taagan qabashada xilka madaxweynaha turkiga balse goor dhow ayuu tanaasulay sababtuna ma ahan in mucaaradka dhankiisa uu cadaadis kala kulmay ee waxaa la sheegayaa in xaalad caafimaad darro la soo deristay dhanka kale warbaahinta dunida ayaa aada u hadalhaysa doorashada turkiga oo ah mid aada xiisa badan u leh islamarkaana indhaha caalamka lagu wada hayo waxay falanqeeyaasha xiisada doorashadan ku sheegeen mid la mid ah kuwii ka dhacayay dalka maraykanka reer galbeedka waxay isku dayayaan in ay war been abuura ka faafiyaan madaxweyne erdogan iyo xisbigiisa akbart sidoo kale waxay ku dadaalayaan sidii xisbigan islaamiga ah meesha looga saari lahaa shacabka turkiga ayaa iyaguna labaiyo toddobaatankii saaci lasoo dhaafay waxay muujinayeen rabitaankooda ku aadan erdogan iyadoo la sheegayo in taageerayaal badan ay dhanka agpart usoo leexdeen oo erdogan waxaa la filayaa inuu helo codad ka badan intii markii hore la saadaalinayay hogaamiyaha mucaaradka kamaalka lejidaroglo waxyaabaha uu hadda taageeradiisa ku waayay waxaa ka mid ah waraysyo iskhilaafsan oo uu siinayay warbaahinta dunida iyo weliba in halkii uu shacabkii cod ka raadsan lahaa uu bilaabay inuu raaligeliyo dalalka reer galbeedka turkida waxyaabaha ay aadka uga dhintaan waxaa ka mid ah in arimahooda ay soo farageliyaan dalal shisheeye taasoo keeni karta xitaa in mucaaradka wejigabax ay doorashadan kala kulmaan oo codad hooseeyo helaan madaxweynaha turkiga waxyaabaha guushiisa soo dadejinaya waxaa ka mid ah inuu aada u kasbaday quluubta dadkiisa sidoo kalena waxyaabaha uu labaatan sano gudaood ku qabtay ma jirto dal turkiga oo kale ahaa oo laga qabtay waxa uu dhisay dhammaan wadooyinka turkiga oo bullaacado ahaa waxa uu sameeyey tareenno iyo weliba in gobol walba ay diyaarad ka degi karto halka shan iyo toban sano ka hor xitaa dadku ay weysanaayeen ama la-aayeen basas ay gobolada uga kala gudbaan waxa uu meesha ugu saraysa gaarsiiyey ciidanka wadanka turkiga waxa uu dhanka difaaca gaarsiiyey isku filnaansho sida sameynta diyaaradaha dagaalka taangiyada madaafiicda goobta nidaamyada difaaca hawada gantaalada dheereeya raadeerada maraakiibta xambaara diyaaradaha gujisyo iyo dooniyo dagaal oo keligood iswada turkida oo dunidu ka go-doonsaneyd ayuu albaabada u furay wuxuuna xiriirkiisii ku baahiyay caalamkaoo dhan xitaa yurubtii ay muddada ka daba cararayeen iyada ayaa hadda u baahan turkiga isku filnaashaha kale ayaa ah in uu sanadkan bilaabay soo saarista shidaalka iyo gaaska ku jira dalka iyadoo dhaqaalaha turkiga wax badan uu ka qabtay intii ololaha doorashada la waday waxay mucaaradka ku ololeynayeen in yurub lagu biiryo lala saaxiibo maraykanka iyo yurub balse erdogan wuxuu ku ololeeyey in dhammaan shaqaalaha mushaarkooda la kordhiyey shan iyo afartan boqolkiiba yacnii loogu daray lacag ka badan shan boqol oo dollar in sanadkan uu lacag la-aan ka dhigay gaaska guryaha laga isticmaalo weliba ma ahan waxqabasho doorashada kadib la sugaya ee hadda ayuuba bilaabay doorashada turkiga ma ahan oo keliya mid xisbiyo lagu kala dooranayo ee shacabku waxay kalan dooran doonaan in aey, Eeyo, aey, doon ay isku dhiibaan reer galbeedka iyo in horumarka u socdaa ay kor usii dhaqaajiyaan geysta kale dunida islaamka ayaa fariimo kala duwan usoo diraya shacabka turkiga waxaana ay ka dalbadeen inay codkooda siiyaan erdogan maadaama uu yahay hogaamiyaha keliya ee hadda si aan cabsi lahayn u garab istaaga dunida islaamka ammaanka guud ee dalkan aada ayaa loo adkeeyay waxaana aada looga baqayaa in qaar ka mid a shacabka ay rabshado bilaabaan marka ay bilaabanto shaacinta natiijada doorashada weliba taageerayaasha mucaaradka ayaa aad looga cabsanaya in ay rabshado sameeyaan ajaaniibta ku nool waddankan turkiga ayaa fariimo isweydaarsadeen iyaguna isaga degaya in maalmaha doorashada turkiga gaar ahaan sabtida axadda iyo isniinta soo aadan aanay bannaanka usoo bixin waayo waxaa laga baqayaa in shacab cariysan ay ku ciil furaan ajaaniib haba ugu badnaatee shacabka taagiirada uhaya dhanka mucaaradka xisbi walba waxa uu ku jiraa maalmihiisii ugu dambeeyey ee ololaha doorashada iyadoo maalinta sabtida ah ay ku ag tahay ololaha axadda dadku waxay u dareeri doonaan doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha waxaana taasi kadib la sugayaa natiijada oo ilaa habeenka si hordhac ah loo ogaan doono haddii dhinacyadu ay isku mari waayeen natiijada doorashada ama ay codadka ku kala guulaysan waayaan waxaa la qaban doonaa wareeg labaad wareeggaasi labaad oo isna dhici doona isla sideed iyo labaatanka bishan mey falanqeeyaasha waxay sheegayaan in rajada hadda uu qabo madaxweyne erdogan ay tahay mid aad u saraysa isagoo dhinaca kalena maalmihii ugu dambeeya sameynayay dhoola tusyo ilaa iyo hadda dalalka reer galbeedka ay dhegaha farta ka gashteen sababta waxay tahay ma jirto ilaa hadda dal reer galbeed ah oo musharaxiisa inta uu meel soo istaagay ama fagaaro yimid isku keenay ilaa ku dhowaad laba milyan oo qof meel qura taasoo muujinaysa in weli erdugan uu haysto kalsooni aada u saraysa waxaana dadka dooranaya u badan dadka weli doonaya in sharafta turkiga kor sii ahaato reer galbeed aan la hoostegin isla markaana laga soo horjeesto wax walba oo maraykanka iyo dalalka kale ee yurub ay la damacsan yihiin waddankan si la mid ah reer galbeedka iyaguna isha ayay si gaara ugu hayaan waxa ka dhaacaya turkiga rajadooda waxa ay tahay in erdogan meesha uu ka baxo laakiin waxay ku fashilmeen markii ay warbaahinadooda isku dayeen inay dhaleeceen iyo been abuur xisbiga madaxweyne erdoqan ay ka faafiyaan taas oo aanan suurogelin oo waxaa ka xoogbatay warbaahinta kale ee dunida haddii ay ahaan lahaayeen kuwa afrika carabta iyo dalalka kale ee aadka saaxiibka ula ah turkiga oo iyaguna banaanka soo dhigay waxqabadka muuqda ee xisbiga abart daawade aragtidaada maxay kula tahay fadlan qeybtooseommitgnogu reeb muuqaalka sheergarsdad badan ugaaramasa Her yerindeki vatandaşlarıma sesleniyorum. Eğer binanız depreme dayanıklı değilse, sel veya heyelan tehdidi altındaysa, başka bir sıkıntısı, sorunu varsa hiç vakit kaybetmeden dönüşüm sürecini lütfen başlatın. Önce tedbirimizi alacak, yani binamızı sağlam bir zemine tekniğine uygun şekilde yapacak. Ondan sonra tevekkül edeceğiz. İnşallah 14 Mayıs seçimlerinde milletimizin takdiriyle yeniden ülkeyi yönetme sorumluluğunu üstlendiğimizde bu konu hükümet programımızın ilk vazgeçilmez ve taviz verilmez maddesini oluşturacak. Geçtiğimiz 20 yılda edindiğimiz tecrübeleri 6 Şubat depremlerinin önümüze koyduğu fotoğrafı ve bilim insanlarımızın öngörülerini dikkate alarak ülkemizi kısa sürede afetlere dayanıklı